kulanti waxaan daawadayaa halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan hayaa abdicasaali kuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka soomaaliya oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib oogis lagu sameeyo xiriir ka dhexeeya hannaanka cadaaladda federaaliga iyo weliba mas-uuliyadda dhanka amniga maamulka degmada buulo burde iyo weliba qaar ka mid a salaatirada aqalka sare ayaa waxa ay codsanayaan in deegaanada kale ee aan ka dhisan xilligan ayrboorro in laga hirgeliyo deegaanadaasi. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalimadii shalay salaatirada aqalka sare ay ansixiyeen sharciga duulista hawada rayidka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxa uu ka qayb galayaa kulanka midowga Afrika oo ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee idinkaga helnaa. Dhinaca kalena xiisad ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto magaalada Mandera dalkaasi Kenya kadib markii ciidamo ka tirsan quwadda Soomaaliya la sheegay in halkaa ay gaareen xadka Soomaaliya iyo weliba Kenya u dhexeeya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaargarooba. Haddii uu ku dhaaf barnaamijkan waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka Shabeelle TV. Waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diradda shabeelle. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muhiimadda kulan howlwadeenada hannaanka cadaaladda federaalka iyo mas-uuliyadda amniga ee dib oogis dastuurka. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheediyey xilli uu ka qayb galayay kulan looga hadlayay arrimaha la xiriira dib oogista dastuurka ee hannaanka cadaaladda iyo weliba amniga. Dabcan mawduucan baryahan baynu halkan u fadhinay wasaaradaha kala duwan aynu ula kulmaynay wuxuu ahaa in hay-adaha dowladda wasaaradaha iyo ejensiyada tala la bido oo la weydiiyo maadaama iyagu ay yihiin farsamayaqaanadii ama howlwadeenadii ama mas-uuliyiintii gacanta ku hayay aagaga shaqo ee ay mas-uulka ka yihiin in tala laga weydiiyo nuxurka iyo qodobada khuseeya ee dastuurka ku jira. Walaalyaal waxaad ogsoon tihiin wiilkii tegay inaynu la fadhiisanay wasaarada kala duwan, wasaaradda caafimaadka, biyaha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, isgaarsiinta, wasaaradahaasoo dhammaantood iyo qaar kalo badan oo soo gudbiyey fahamka iyo fikirka ay ka qabaan sida awoodaha loogu kala qaybanayo labada heer ee dowladdu ay ka kooban tahay, heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sida ay hawsha u wadaagayaan. Maanta wasaaradahana waxaan u kala qaybinay thematic areas amaaga kala duwan, wixii wax soo saar kalluumaysiga, biyaha, xanaanada xoolaha iyo beeraha waan israacinay, caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeega bulshadana waan israacinay. Maantana halkan waxaynu u fadhinaa inaynu xayndaabka guud ee sharciga, ilaalinta sharciga, hay-adaha ama wasaaradaha harsanay inaynu la tashanno ilaalinta sharciga iyo hirgelinta waxa weeye wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga oo laba mawduuc oo waaweyn oo udub dhexaad u ah hannaanka federaaliynta dalka iyo dib eegista dastuurkaba ka soo shaqeeyey. Mid waxa weeye federal policing model oo maanta aanu rabno halkan inaanu ku qaadaa dhigno. Dalka Soomaaliya wuxuu lahaan jiray police unitary ah oo qaybta guud laga maamulo, deegaanada dalkao dhanna qayba loo arko. Hadda maadaama aynu federaal noqonay, modelka aynu qaadanayna federaalka ee 2016-kii maamul goboleedyada iyo ay isku afgarteen iyo dowladda federaalku sidii loo dhaqan gelin lahaa iyo aragtidoodanu ka dhageysanaynaa. Waxaa taa barbar socon doontaa hannaanka cadaaladda ee federaalka ah oo isna jawhar ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka kusoo wada heshiiyeen
كلها وزيرة دنا المرسي مركز عرضها سينمات هالك أفردنا وقوم هالعدين وزارة وزيرة يسوح القامين أي نوغلا غير قاتن أرين كان مهم كان مصيرك سيدة وزيوكو هذا السوق الدمي دل كان مركز وفدرال كاقاتي إلا إيا هدا وحال الوجرة هنان فدرال كي مسؤولية دي حقيقة فريسة ودهان دلكو هدي تهي دولة فدرالة إيو دولة قبرات مسؤولية دهو هدي تهي أمني هدي تهي عدالة هدي تهي نقالة وحوى الباوائل يكفر ديان مسؤولية ليقانو ما شايتان أرمى أس وحلو سلايا وزيرك هذا إن الله له وزير سال يا أنت كلام الغش قيل يا مسؤوليته ماش أي أوفي عن أي كفر كران إن لدغو أما ها هذا وزير وزارته وتري وزيرك أهرا له أرقى أما ها هذا أنت دم وفهم في هاي مانتال كان العدالة إيو and I'm going to presentation for the Sanayan. On the hand, I think that I would go over saying, hey, in Nidam Ki Federal Kaha, La Alameyo, Mabadi, the Uwa Way, Sida Lowa Dagayo Kedina, Lagahadlo Mabadi, as Sida Uka Tape Sanayan. So I had done that. مثلا حان هذا وزيرك هذا الكيس كجري برشدي عفمات كي اني مريض سوساس ما وحبرشدا ودنكا او هوسي ماندو تندام كاس فدرالكا وحان كربنا برشدا وحان قادنيا تسارا كلي وحان كربنا إن أرضي الصومالية مرحو دائلة أما سدح سنة أو أفر سنة حناب وقرم إلا وجامعة كغلنجبيو وربوح برشوين كالإنو سيوتو والله ربوح إنه رمار لغا سمي علم بارستي دلكاني وباهنا تكنولوجيكي وحوالبا سياسة أي بوشاق غيسو إيه فورين سياسة داس إنه يكفو شو أما الدولة الفدرالة مسؤولية دي النغوطو أما النغوطو من الدولة القبرية أما النغوطو مسكح لكو التداليو إلا انكار شواما مروق لكو الشقيو إلا انقرو حواما waagaa kan daawadiyal waxay noo soo socdo qodobbe ay ka mid yihiin xilli maalmada shan ay sanadrada qalka sare ee ansixiyaan sharciiga dowladda hawada rayidka ayaa waxa soo baxay cabasho iyo baaqi loo jeedin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in qayb ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya magaalooyinka ku yaala in laga hirgeliyo garoomo diyaaradeed bas imi ka diyaar eegno sida warkeena aad ku daawanayseen ba xiisad ayaa waxa ay ka jirta magaalada Mandera ee dalka Haasi Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in ciidanka Soomaaliya ay gaareen xadka kala qeybiyo labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalkaasi Kenya ayaa soo qoray in xiisad sare ay ka jirto magaalada Mandera ee dalkaasi kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka soo muuqdeen xadka kala qeybiyo Soomaaliya Kenya iyadoo ciidamada la sheegay in ay qorsheynayaan in ay weerar hoteel ku yaala Mandera oo la sheegay inuu ku jiro wasiirka amniga Jubaland oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inta badan dadka deegan xadka Kenya ee dhanka Mandera ayuu wargeysku soo qoray in ay u qaxeen xaafadaha eheladooda ee qaybaha kale ee magaalada Umar Maalin oo ah xildhibaan laga soo doorto dhanka bari ee magaalada Mandera ayaa ku baaqay in dowladda Kenya inay xirto Cabdirashiid
kuna wareejiso dowlad Soomaaliya ama ay ka saarto isaga iyo ciidankiisa magaalada Mandera ma garanayo waxa ay dowladda ay kaga faa'iideysanayso dambiil raadinayo waa in dambiilaha la xiraa oo la soo dhiibaa Soomaaliya loo dhiibaa ama waa in laga saaraa Mandera si loo ilaaliyo nabadda ayuu yiri xildhibaan Maalin Oomar uu soo noqday ku xigeenka barasaabka Mandera sidoo kale waxa uu sheegay waxaan ognahay in wasiirka baxsadka ah ee ciidanka la socda ay degan yihiin saddex hotel oo ku yaala Mandera dawladdu waa inay cadeysaa faa'iidada aan ka helayno ninkan maadaama waxbarashada magaalada ee burbur ku dhowdahay ayuu yiri xildhibaanka baarlamaanka dalkaasi Kenya Mudane Umar Maalina dhanka kale Cabdiya Giire oo agraasato caano ku iibisa tuulo dhow dhanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maalmada Jimcaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay isku dhaceen ciidanka Jubbaland oo taabacsan Janaan waxa isku horimaadkaasi ku dhintay laba askari oo ah kuwa Jubbaland ayaa u soo talaabay dhanka Bilad Xaawe iyagoo raasanaya waxa ay cunaan kadibna waxa ay isku dhaceen ciidanka dowladda federaalka waan cabsanaynaa ayay tiri Cabdiya oo la hadashay Daily Nation xilibanada labada aqal waa golaha shacabka iyo waliba golaha aqalka sare ee sanadka ah ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga doolista hawada rayidka Soomaaliyeeda taas ayaa waxa dhanka kale ee tilmaamtay in ay soo baxdo hadda baqdi loo jeedin dowlad Soomaaliye ay ku aadaan in la dhiso garoomo magaalooyin iyo waliba gobolada dalka qaar haddaba maalmada shalay ayay ahayd markii senator Ayub Ismaaciil oo deegaan doorashadu ay tahay gobolka Awdal uu sheegay in gobolkaasi uusan lahayn wax garoon diyaaradeed ah isla markaana baaq u diray wasaaradda iyo waliba dowladda dhexe raggii ugu horreeyay waan ku raacsanahay raggii dumar way isku jiraan marka waxa weeyaan afkana loo gelin erey gaar ah marka ani waxaan rabay wasiirka iyo inaan ku darsaday heedan maadaama la soo wareegteen hawadii oo ay kaawadi ku soo wareejisay lacag waxaa jirtay canshuurta hawada diyaaradaha cirka mara ay hore u qaadi jirtay hay'adaas marka mudane wasiir lacagtaasna waa lacag ummada Soomaalida oo dhan ka dhaxeysa siyaasad idin degsan miyaa jirta oo ay ku gaarsiinaysaan lacagtaas miisaaniyadda qaabkii u galeyso iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed meel kasta ha noqoto inay gaarto sababtoo ah anaga meeshan maalin kasta waxaan ku ansixinaa sharciyo fara badan oo mudane gudoomiye ay ku jirtay sharciga isgaarsiinta oo liisankiisa hadda lacagaha ay shirkadaha laga qaaday ay kor u dhaafayaan 2 milyan bar dollar lacagahaas shirkadaha laga qaaday isgaarsiinta waxaa ku jiro shirkado Soomaaliland ka diiwaan gashan ama xarumooda Soomaaliland yihiin ay ku jirto Telecom iyo Somtel marka lacagahi in general wadanka la qaadayay dadkii deegaanadii aan matelaynay Soomaaliland ha noqoto ama gobolkan senatorka uu ahaa noqotay awdal hadaysan ku laabaneen mudan gudoomiye maalin kasta sharciye inaan meeshan ku ansixino oo cadaalad loo helin waa wax laga fiican yahay mid garoomada laga hadlay garoomo waxaa jiro gobolada qaar ee 2 iyo 3 garoon ku yaalaan ani gobolkan senatorka uu ahaa waa awdal waa gobol 300 km ku dhow ku fadhiya waa gobol 1 milyan oo qof dad ku dhaway ku nool yihiin aan wax garoon lahayn Soomaaliland oo kale waxa ka howlgala hal garoon oo kaliya taa oo Hargeysa ku yaala berbere waxa wuxuu badan yahay waa garoon si khaas u shaqeeyo garoon ma aha caadi u shaqeeya marka gudoomiye waxaan rabnaa lacagaha horumarinta garoomada ay ku jirto midan ay kaawo ay bixineyso in deegaanadaas ay gaaraan oo wasiirada wasaaradaha sharciyadan aan ansixineyno policy ay ku jirto in Soomaaliland ay hesho xuquuqda ay ku leedahay sharciga petrolka aan sixinay shirkadaha petrolka liisanka la siinayo lacag baa laga qaadaya lacagtaas maxay ku leeyihiin oo xuquuq ah mudane gudoomiye dadka xuquuqda ka maqan waa in la weydiiyaa cidda ay ku maqan yihiin anaga meeshan waxaan ku fadhinaa 12 senator
أفر سنة شغيني مالك استشرعي أنا صحنا صدح سنة شغيني سنة دي أفراد النواب اللابتي مالك استشرعي أنا صحنا مالك استالعجل المال مريا مالك استدقاء ماذا أنا يمشي نمرتكم مني حقوق ضدك أن متلو مدن قدومي وإن أي هلان ضدكاس هديك لو واحد ماشي أنا وفدينه وحيد تاعي وبلاش إذا دسكسوا حاضري ومرتكوا ضد كان ديجان كان يقولها مدن قدومي وزير كوحان رباسي خاص هنا نقصو جديو قبل كأوضل قرن ملحن وأنا قبل أدوين إن السجارة أوفيرسيت دبوها بينتا يهرمرينتا قرن السومال لان وقيب كأ قرن لاسم يا قبل كأوضل وما سنتا السلام عليكم دنا عكلا مامور كا دقمة بولا برد يبشر دكتور دكان دقمة عسيه أيها واحد هذا فلك سمعني أيك أصلين إن أيسو لستو أيربور مقالة سو أيلا تو واحد أنا شجعي إن دت كديجان كا إباهوين وقبان قرن دياردت أيلا تو دقمة بولا برد قبل كهيرانا وحنا هلكان كسوجنا هاي دقمة بولا برد كارهان إلى بارك وحنا هاي دت سفره مركان دقمة إدواء محيه تي هلو لغو نستيو مالا لفريستا مالان قراح دانا تاقن هاي ومدسو مالدو حان كعصان انا يولو باركو هلو نغو ديسو تضحانو صانو يولو باركو وعاف ماد لو قادا عيالو ايو محيه تي مالا لهرقلو ايو مالا محيه تي لغو نستا مالان ومدسو مالدو حان كعصان ايا مركينا محيه تي يولو باركان ديبو هابين لغو سمايان هلو نون إسان محيه تقف حنوسن أما قف شو مايا موقف حنوسن أكلت مرك اللي كنا مسقول مالهن هو اللي فريست مالهن مال هرجل مالهن مرك أمد سو مالدو حنك عصنا يا إنا إلبرك أنا لود بسم الله الرحمن الرحيم أنا كمين أشغلها ديال كور كانت مدبر برد إلبرك كان مدبر برد وفريا كبدن الحسنة وصل مري مرحلة كل دوان أمن هنتي صدق هذا يبغون أكسين هاي لكنه حكم موضوع طيع ذاك اسمها ملها ترمينال سيدي من قطوة مارس كبنان ملها تفتح مال أي تكب قانا ذا مال أي حاجة كتاني استعمالا نفوي يزيد بدن واسكي ودر كيس مسكامية إلا يكون إلا قبل بتمالا سواي diyaar daa weyn inta badan cabashab sayid ay ku qabaan hita smooth kisa ma sinashis wa waxir wax ku jiro kala qalo wuxuu baahan yahay in waxir in la toosiyo ama si fiican loo hagaajiyo in company ahaan anaga muddo aan shaqeynaynay lixda sano hal maalina kamaana baaqanin inta badan toos u shaqeynaa dhammaan inta ay qusayso hawshan wasaaradaha ay qusayso وسائر التورست هذا حيث صدر كريدك يدمن هذا هدول اللي قصي سواء كفصلين إن لوس جستو وحق قبض كيل بوركان ركعة كشقي مسؤولين تكا أو هرين إذا ماذا ولا هلو الأمسم كون ملتريجا بوليس كان وصي ده دمن هذا صدر كجنسي ده شغفي على كان كقبتين أبني أهان يو أنتي كران كذا لكن وحلوسي بعيا تاجني تسكحوكن مهمة أو إيربورك دقمة بولبرت أولى يا هاي دقمة بولبرت مدة تضبط سنة أي قاضون سنت هاي إيش شكله أما ما شكله لقدر أوفر لقنا صوت دقو وحول بوي ماذا أما أمر جنس هاي ماذا نوا إيربورك عن كذا شيء إنه دباتة أو قبنا ودباتة عن السوكو بكرن سيدا وجهتين إيربورك واحد اسمه أو كو يالو أما مال نحفيسي كم يالان رانوي ديار ده يكدوش وعيد oo marmarka biya roobka xilliyada roobka ay biyaha maraan oo kala diyaarada way ka ma soo dagto garoonka 4tiisa gees waa furuntahay oo waa meel banaann oo qof la tagay diyaarada markay dagaysay mar ay xoolo soo galaan oo laga xiliyo mar ay ilma iska soo dhax ordaan marka baahidiisa guud ee laborka waa aad u far badan tahay wax la soo koobi kara ma ahan waxaan cod salaheen dawladda federaalka Soomaaliya inay laborka degmada Buulburto waa laborada ugu muhiimsan marka laga hadlo baahida dadka ay u qabaan sababtoo ah magaalooyinka kaleenta wadooyinka u furan laakiin magaaladan wado uma furno waxa kaliya ay ka dagto oo ama qof uu ka baxo ama uu ka yimaado 180 waa airport-ka marka maadaama muhiimada intaas laga leeyahay in wax laga qabtana waa mid maashu ku jirta dawladda federaalka Soomaaliya qaasatan waxaan aan leenahay dadka reer Hiiraan ama dadka reer Buulburto ee masuuliyiinta ama xilibaane ama wasiirre airport-kan waa muhiimadeena koowaad inaad dawladda albaab kasta leedahay ama cid kasta ay qusayso wasaaradda dawladda hawada cid kasta ay qusayso waa in airport-kaas wax laga qabtaa airport-kaas waa
الحمد لله الله أيام هذه سكلا مركز سميسين كتير يا رب أي كهلا إن من مركزنا اللي تقنا عيد مرير جبوتير وعلا انت اسكتب ديار دا يقوم بلاودين إلا وقت حاضر كاني وحا نوصو تقى شيء جد يرو مركزي قرون كقبحو لامي إلا إيا قرون كنتو بحيسا إن حتى نعنقك عنتاين وكل سنة وقت حاضر كان البرك حبا هي ودريم مرتين دد حنوصنا يا لغا خادا دد هو يا لغا خادا عروب يا لغا خادا إلا إهاتان ميل هول أما ميل تدكس فريستان أويلات مجرتو دولة فدرالكا ومسيقى نقوى الرئيواتاز بدهير شبال سناسو كانت هي داس مفالكا وحلالي بهي إيكي جيسة كرانين إيكي جيستان إنت دمان قرب نقصيان سيدي meelo lagu nastaa meelo dadka lagu baara iyo waxyaabo kale badan ayaa ka maqan gudhiisa naftirkiisa dayactir badan ayaa u baahan yahay wareega kale tusha ma jirto ma wareegsano waxyaabo badan oo lagu maarmayn elborni ma u baahan yahay marka elborkaas inta waxa ku soo gaarnay tabartayna ayaa qof walba tabartiisa ay tilaabsataa inta aan anaga gaarsiinay inta kale ka dhimanay kulle inta aad soo xusay in ay garab nagu siiyaan anigu kaalmeeyaan ay wax nala wadaan ayaa ku codsanayna hadoo la yiraah wagaa ka indha wadiyaal wili waxa daawanaysan barnaamijkan diranda shabeel qodobada kale barnaamijkeena ku jira waxa kamida wariyahan la rumaysan yahay in ay yihiin al-shabaab ayaa xadii gubay laba baabuur oo u rarnaa shirkad ganacsi oo maraya meel u dhow xerada yangi koox oo ku taala gobolka Lamu wakiilka gobolka Lamu Irangu Machari ayaa waxa uu sheegay in kooxda weerartay ay ku tureen waxyaabaha qarxa mid ka mid ah gawaarida xamuulka taasoo sababtay in gawaarida ay gubtaan shaqaalaha Saudi gaariga ayaa ka baxsaday falkan kadib markii ay ka boodeen gaariga ka hor inta uu dhibaatada soo gaarina Mr. Manchari ayaa waxa uu sheegay in ilaa 4 nin oo aad u hubaysan oo laga shakisan yahay inay yihiin al-shabaab ay fuliyeen weerarkan gaadmada kadib markii ay ku carreen kan u dhow goobta dadadan ayaa hakisay gaadiidka wadada mara muddo ku dhow hal saac iyadoo askar ka tirsan ciidanka difaaca dalkaasi Kenya iyo booliska ay goobta gaareen Mr. Emmanuel Wiyongo oo waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa mid lagu cabsi gelinayo shaqaalaha dhismaha si ay ugu tanaasulaan mashruucani weeradan ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii laamaha ammaanka iska caabiyeen ku dhawaad 50 nin oo hubaysan oo si weyn looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin al-shabaab oo ku sugan tuulada Bandango oo ku taala Lamu al-shabaab ayaa bilooyinkii ugu dambeeyay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadanayaan gudaha dalkaasi Kenya wari waxa daawanaysan barnaamijka diradda shabeel wagaa kan daawadiyaal ugu dambeeyntiina hadii aan eegno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulla Hay Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galayaa kulanka dhacaya dalkaasi Itoobiya oo ay ka qayb galayaan madaxda dalalka qaarada Afrika dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu kulan duceedyo la yeeshay wasaaraha dalalka Norway iyo Canada wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u faahfaahiyay madaxweynaha Soomaaliya kulamadii uu la qaatay madaxdaasi shirkii madaxda Afrika sanadlaha ahaa magaalada Addis Ababa ayaa maanta ka furmay oo bisha February ay tahay 9 shirku wuxuu soconayaa ilaa iyo berito mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxa weeye aaminsinta qoriga ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha oo ah arrin si
أفريقيا أي وأبورتو جوي هرمر كذا لقدر درجلين كره وفد الصومالية وحه جاميريا مدحوينه محمد عبد الله فرماجو مدحوينه وحه أنت وشركة جوي لقعت كلامه مهمة مدح بدن أفريقيا هي قوات درال كذا كسرة مدحوا مدحوينه ما أنت لكل ما وحه كم ذا رئيس الوزراء السودان مدحوينها جيبوتي رئيس الوزراء النرويج رئيس الوزراء كندا مدحوينه ودرال كاس ودمانتو ذاك وصاحبا كره اللي سيحو جنت حرير ك صوماليا يو درال كاس كده حيا يو إسكاشي أي شان يو أنت حرير كو أنت لو جلست يدوادو مدحدو يجونا وحي سودو ويان xiriir xoogan oo Soomaaliya la sameeyo waxay Soomaaliya ku amaaneen horumarka ay ka gaartay dhankasta dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deen cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen sida dalka Norway gacan xoogan runtii iyo la dagaalanka argagixisada arrimahaas ayaa laga wada hadlay madaxweynuhu ilaa iyo caawu cashalay cashaw wasaaraha Ethiopia sameeyay ayuu ka qayb galaya kulamada oo madaxda la yeelanayo oo si soconaya shirkura bari ayaa la soo gabagabeynaya madaxweynaha waxa la filayaa inuu bari ka jeediyo khudbo ku saabsan mowduuca shirka iyo noogu waramayo horumarka Soomaaliya ay sameysay ilaa hadda iyo caqabadaha jira intaba ودان داوود يا انت سينا جانا كوسو غبغبي برامج كاد ديرا شبيل اللي كانوا كلا كدا وتا تي في شبيل حديو كرا برامج كان واحد ديبو دالان كرتا برا بوشدان كلنا هاي سدا فيسبوك يوتيوب كا شبيل تي في وانا كوما سنتين داو شد برامج كاد ديرا شبيل مسكح لا قد دالي الا ان كر شواما بروق لا غشقي الا قروحي واما Thank you.